walaalsan bulshada qarba walaacsan waqtiga aad joogto maanta hadduu adigu wanaaday dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya walsan bulshada qarba walaacsan hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo adigu agar hawga qaadan wadkii dhibashada ha moodin haweerarin aragtidiisa xorriyatul qolkana ha wiiqin hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo adigu agar hawga qaadan wadkii dhibashada ha moodin haweerarin aragtidiisa xorriyatul qolkana ha wiiqin kusiin yariya weyn ku codeen shacbigu wada walaalo walaayo hadday ku siiyeen yariya weyn ku codeen ayaantaadu abka fooshay haddaad wax wanaaji weyday hadduu suxufigu warkiisa waseedyada uu ku faafshay suniya waabaya hamoodin ayaantaadu abka fooshay haddaad wax wanaaji weyday hadduu suxufigu warkiisa waseedyada uu ku faafshay suniya waabaya hamoodin hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo adigu agar hawga qaadan wadkii dhibashada ha moodin haweerarin aragtidiisa xorriyatul qolkana ha wiiqin hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo adigu agar hawga qaadan wadkii dhibashada ha moodin haweerarin aragtidiisa xorriyatul qolkana ha wiiqin waa tahay aad baa mahadsantihiin dhammaan wariyaasha sharafta leh ee shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee nosaj ka soo qayb galay aad baan idinku mahad celinayaa waqtigii adkaa iyo dulqaadkii badnaa ee sabarkii idinku jiray ee maalmahan faraha badan aad halkaa u fadhideen labada gelin isla markaana aad masiirkiina uga tashanayseen runtii farxad bay ii tahay in ay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ay goobjoog ka yihiin ururka suxufiyiinta adduunka ee AFJ ururka suxufiyiinta qaaradda Afrika ee FAJ iyo sidoo kale korjoogto iyo wufuud heer caalami ah oo ay ku jiraan suxufiyiinta iyo ururada dalalka dariskana la ah aad baan ugu faraxsanahay runtii sida ay wax u dhaceen waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin asxaabteeda sharafta mudan sida aad iigu codayseen aniga iyo ku-xigeenadeyda iyo sidoo kale xogayaha guud iyo xubnaha fulinta waxaan idinka ballan qaadaynaa sidaan horeyba idinkugu sheegnay in aynu samayno
ballanqaadyadii aanu idiin samaynay in ay noqdaan kuwo dhab ah oo fulin aynu ku darno taasoo aan ilaah ka codsanayno ama ka baryayno inuu hirgelinteeda nala garab galo waxaana jeclaan lahaa idinkuna inaydan shirweynahaad nagu doorateen un aydan nooga harine aadna daba gashaan oo aad nala xisaabtantaan waana rajaynayaa haddii ilaahay qadaro inaynu noqono koox isku xiran oo si dhaba isula xisaabtanta haddana waxaa inoo yimid xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo aad codkiina siiseen isaga ayaan hadalkan kusii wareejin doonaa sare ee ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka koowaad gudoomiye ku-xigeenada xubnaha guddiga fulinta ee la doortay dhammaan ergada horta waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo waxaan idin leeyahay hambalyo waxaa bilaabatay waqtigii la shaqayn lahaay oo waxyaabihii labadan maalmoodba loogu wada hadlayba shirweynaha la fulin lahaay oo si dhab ah loogu gungaari lahaay waxaan rabaa oo kale inaan u hambaleeyo wakiilada waaxyaha kala duwan ee ururka oo runtii ayagana muujiyey karti iyo firfircooni ay maanta runtii ay ku hanadaan kalsoonidii shirweynaha waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo shaqada halkan kuma dhammaan halganka halkiisii buu kasii soconayaa in allaala intii door muhiima ka qaadatay 3 sano ee lasoo dhaafay ee nafta ag dhigtay ururka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin laakiin waajibkiina ayaa gudanayseen haddana waxa waaye meesheedii email ka sii fiican inaan gaarsiino ayaa nagala rabaa 3 sano ee soo socota hadduu ilaah yiraahdo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ergooyinka ka kala yimid dhammaan gobollada dalka waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo guddiga fulintaba waxay si wada jir ah oo xoog leh ay ugu wada shaqayn doonaan in ay fuliyaan barnaamijyadii aad soo jeediseen oo aad rabtaan inuu ururkan fuliyo 3 sano ee soo socota waxaan rabaa oo kale inaan idiin xaqiijiyo in hawl weyn laga qaban doono dalkan gaar ahaan sida uu sheegay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta adduunka shalay markii uu furmayay shirweynaha oo noo sheegay in tallaabo weyn oo xoog leh in laga qaadi doono sidii loo badbaadin lahaa suxufiyiinta loola dagaalami lahaa kuwa dhibaatada u geysto codka suxufiyiintana kor loogu qaadi lahaa waxaan rabaa oo kale inaan hoosta ka xariiqo in nusoj aysan ahayn kaliya muqdisho oo ay dhammaan gobolladii oo dhan oo dalka ahay ay cod ku leeyihiin xubno ku leeyihiin oo ay matalaan oo ay u hadli karaan marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in aan annaga halgankeena meesha kasii wadi doono laakiin annaga kaligeen ma guuleysan karno haddaanan idinka nala shaqaynin ma guuleysan karno marka waxaa loo baahan yahay gabdhaheena wiilasheenna in gacmaha isqabsano hadduu ilaah yiraahdo 3 sano soo socoto markii shirweynaha xiga la yimaado in aan yacni aan la nimaadno waxqabad wax ku ool ah oo aan dhihi karno intaas ayaan gaarnay intaas ayaan qabanay inaan dhihi karno marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo anigoo ku hadlayo magaca golaha sare iyo xubnaha guddiga fulinta ee la doortay inaan annaguna dadaali doono wariyaasha Soomaaliyeed ee ururka xubnaha ka ahne meel kasto ay joogaan la gaarsiin doono fariintii ururka iyo waxqabadkiisina la gaarsiin doono hal mid baan rabaa inaan idiin xaqiijiyo nusaj waxaa lagu yaqaanaa urur aan cabsan dagaalamo oo aanan kaftamin taas marnaba isma bedelayso waayo waxaan ognahay waxa aan maanta ku naaloonayno xorriyadda iyo xuquuqda aan maanta haysano kuma aysan imaanin baryo kuma aysan imaanin waxay ku timid keliya adeeg iyo adkaysi iyo dadnimo ayay ku timid marka inteediina inaan sii wadno ayaa noogala baahan yahay waana sii wadi doonaa waana mahadsantihiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaar ah gabdhaha ururka xubnaha ka ah oo dhexda xirtay oo muddo 4 maalmood halkan soo joogay oo runtii door muhiima ka qaatay shirweynaha waxaan rabaa aan idinla kaftamay waa shirweynihii ugu horeeyay oo haaf gabdho ay yihiin
marka waxaa waaye waa siday u noqotay bilow inay u noqoto waaye oo gabdhaheena ay safka hore fariistaan ya oo ay xaqooda iyo codkooda ay dhacsadaan waaye marka waa mahadsantihiin shirweyn waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu mahad celiyo saaxiibadeyna bahda saxaafadda gudoomiyaha wuxuu leeyahay loo mahad celiyo laakiin ani waajibkiina gudanaysaan oo haysta waayo shirkii suxufiyiinta waaye wixii ay suxufiyiinta halkan ka sheegayeen umadiina usii sheegtaanne ya waa waajib idin saaran haddana saasoo ay tahay waa idin mahad celinaynaa waa mahadsantihiin shaqo fiican baa idinkana qabateen halgankan waa ka wada midaysannahay inaan meel sare wada gaarsiinana waa waajibna saaran waaye shirweynihiina halkaas ayuu noogu xiran yahay waxaan u rajaynayaa safar nabad qaba oo raaxo leh ergooyinka inaad ku kala laabataan gobolladii iyo deegaanadii aad ka kala timaadeen بسم الله الرحمن الرحيم وإن سلام يا بعد هون كبر كتر سنة هاي ما أنت هلك وحكى عضي دورش التاريخي حر حلالة وأنا أرنكره واتي وحيسها بنيت هلك وحلو دورتي قدوم كسرة أورك صحفيين تقرأ الصومالية نسج قدومي عول بالله دورتي حبيان وحلو دورتي عمر فاروق وأنا ضد أن أنت بدل أقوم بدل أقول لي هاي وأن هو إن كسر دلالي كراسي هرب كسر دلالي كذا هذا كسر دلالي يعني أنا قلت نفترض كي وحن كم يقول دقة فلنتا هرانا أنا قم taasi waxay tusaysaa inay naga go'an tahay nusaj inay horumar gaadho dhammaan saxafiyiintii gobollada Soomaaliya kiimil goobjoog bay ka ahaayeen waxa sidoo goobjoog ka ahaa madaxweynaha saxafiyiinta caalamka AFJ يونس مجاهد يونس يوليبا مدحونها صحفيين قارة أفريقيا مستر صديق تاسو waxay ku tusaysaa sida doorashada loogu soo diyaar garoobay aad baan u faraxsanahay saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo guul baynu gaarnay guusha aanu gaarnayna waynu sii wadi doonaa waxaan rajaynayaa in tallaabooyinkan hore loo qaaday horena loo sii socon doono dadka iyo saxaafaduna waa horumar baa la gaarsiinayaa hadalkay waxaan ku soo koobayaa hadal badan faa'iido ma leh dan wanaagsan ayaa ka asala nusaj waxa u ballana hadana guddiga fulintana waxa noo ballana inaan horumarkii aan hore u wadnay inaan sii labanlaabno aad baan u mahadsantiin